halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxa kamida ra'iisul wasaare Roble oo awoodiisa ugu badan gelinaya in uu xilligan qabto shirar dana gaar ah oo ka leeyahay xog ayaan idin kaga haynaa Mareykanka oo si toos ah ula hadlay madaxweyne Farmaajo kalena hadlay khilaafka taagan ee u dhaxeeya isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa xubno Koongareeska ayaa kamid ahaa wada hadalka waxaana la isla meel dhigay sidii khilaafkaasi loo dhameyn lahaa wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doonta xogo hoose ayaa ka soo baxaya cid uu afduubna aqoonyahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo xorriyadiisa hadda dib u helay isla markaana la ogaaday cidda gacanta ku haysay Ethiopia waxay markaan guula ka sheeganaysaa dagaalada ka socda gudaha wadanka Ethiopia iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsaday sheegayna in saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogagga ay hayaan hadda ay isku soo dhiibayaan qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii aan ku bilaabo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda waxa waqtiga ugu badan gelinaya inuu qabto shirar dana gaar ah oo ka leeyahay isla markaana uu arko in ajandayaashiisa siyaasadda ay faa'iido weyn ugu jirto ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabooyinka uu qaadayo waxay yihiin kuwa inta badan uu ku muujinayo awoodiisa siyaasadeed uuna doonayo in danihiisa gaarka ah siyaasadda uu kaga faa'iideysto khilaafka u dhaxeeya isaga iyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu sareysay waxaana mas'uul walba uu doonayaa in awoodiisa banaanka uu soo dhigo madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah isagoo sheegay in awoodda uu ka joojiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wixii xilligaasi ka dambeeyay ra'iisul wasaaruhu waxa uu soo laalaabay dhammaan tallaabooyinkii dhanka diidmada uu qaaday waxa uu sidoo kale meel iska dhigay kiiska Ikraan Tahliil Faarax sargaalada ilaa iyo hadda la laayahay ee ku maqan gudaha taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka oo ay iyaguna sheegeen in ay gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana ay khaarijiyeen ra'iisul wasaaraha ayaana shaqadiisa ugu badan waxa uu hadda ku soo koobay shirar inta badan oo la yeesho golihiisa wasiirada waxaana shirarkan ay u muuqdaan kuwa awoodiisa siyaasadeed oo banaanka ku soo dhigaya dana gaarana uu ka leeyahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadda doonaya in uu xajisto booskiisa ah inuu yahay wasiirka koobaad ee xukuumadda isla markaana uu si maamuli karo arrimaha doorashooyinka tan iyo markii uu soo baxay kiiska Ikraan Tahliil Faarax isla markaana ra'iisul wasaaruhu oo kiiskaasi dhex dabaashay shaqo joojintana ku sameeyay taliyihii hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka waxa soo shacbaxay khilaaf xooggan oo u dhaxeeya isaga iyo madaxweynaha tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyayna ra'iisul wasaaruhu wuxuu u muuqday in diiradda ugu badan uu saarayo sidii awoodiisa uu u muujin lahaa waxa uu dhex dabaashay khilaafkaasi isagoo sameeyay xilka qaadisyo dhowr ah arrimaha doorashooyinka ayaana la sheegay xilligaasi ra'iisul wasaaruhu inuusan galin waqti aad u fara badan taasi oo sababtay in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in arrimaha doorashooyinka uusan hadda diyaar u ahayn isla markaana uusan u soo jeedin ra'iisul wasaaraha ayuu sheegay inuu dhimayo awoodiisa siyaasadda maadaama arrimihii loogu talagalay ee doorashooyinka uu meel iska dhigay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaana arrimahaasi qodobo u cuskaday madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu u arkayo in gudiyo kala duwan oo arrimahaasi horay loogu igmaday ay hadda yihiin kuwa la isku raacsan yahay habraacyada doorashooyinka ay yihiin kuwa la isku waafaqay qalinkana lagu wada duugay waxaana habraacyadaasi la isku waafaqay 3 jeer oo 3 meelood oo kala duwan lagu kala saxiixay taasina waxay keentay in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya uu si toos ah u dalbado in gudiyada kala duwan ee doorashooyinka ee heer dawlad goboleed iyo heer federaalba ay arrimahooda si toos ah u wadaan gudiga khilaafaadka ayuu sheegay sidoo kale in muhiim ay tahay in ay gutaan waajibaadkooda taasi oo ka dhigneed in madaxweynuhu doonayo in si toos ah uu hoos ugu dhigo awoodda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble dhankiisa waxa uu tiigsaday qodobo sharciga iyo dastuurka dhankiisa waxa uu sheegay in marnaba xaq u lahayn madaxweynuhu in uu shaqo joojin toos ah ku sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana taasi kaga dartay kadib markii madaxda dawlad goboleedyadu dhankooda ay noqdeen budo gaar u tuman isla markaana ay sheegeen in si gaar ah ay ugu kulmayaan magaalada Garowe ee xarunta dawlad goboleedka Puntland ayna ka wada hadlayaan si gaar ah arrimaha doorashooyinka dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana u arkay halkaasi in cilad horle ay kaga timid Roble ayaa waxa uu dalbaday in meesha laga saaro shirkaasi walow ilaa iyo hadda aan la ogeyn haddii shirkaasi la joojinayo iyo haddii mar kale ay ku ballamayaan madaxda dawlad goboleedyada wararkayagii hore ayaad ku daawateen shirarkaasi in aysan dhici karin waqtigii loogu talagalay
culaysadan kala duwan ee soo fuulay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ku khasbeen in uu si gaar ah ugu laabto xafiiskiisa isla markaana uu bilaabo shirar kala duwan oo inta badan diiradda uu ku saarayo arrimaha doorashooyinka waxaana loo arkaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hadda awoodiisa siyaasadeed in uu iskugu geynayo sida arrimaha doorashooyinka uu hore ugu socodsiin lahaa taasi oo ka dhigan in hadda uusan diyaar u ahayn dagaal dambe oo siyaasadeed oo uu la galo madaxtooyada Soomaaliya arrinta ku aadan khilaafka madaxda dawlad goboleedyada ayaa iyana caqabad ku noqotay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana hadda u muuqdaa in guud ahaanba dagaalada siyaasadeed iyo khilaafaadka uu gees iska dhigi doono una diyaar garoobayo arrimaha doorashooyinka iyo sidii uu uga dhex muuqan lahaa ugana raadin lahaa mansab dhanka siyaasadda ah Mareykanka ayaa si toos ah waxa uu la hadlay madaxweyne Farmaajo isagoo kala hadlay khilaafka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidii loo dhameyn lahaa mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa khilaafkoodu waxa uu yahay mid cirka isku shareeray wadamo badan oo caalamka ah ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafkaasi Mareykanka ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo la sheegay in si toos ah ay uga hadleen khilaafkan u dhaxeeya isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa iyagoo sheegay in khilaafkan uu kaliya noqon karo mid ragaadiya horsocodka Soomaaliya xiriirka lala soo sameeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya markii hore waxa soo agaasimay saraakiil ka tirsan qaybta wasaaradda arrimaha dibadda ee qaabilsan Afrika waxaase markii dambe toos ugu soo biiray saraakiil sare oo ku sugan xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka sidoo kale xubno ka tirsan aqalka Congress-ka ayaa la sheegay qayb inay ka ahaayeen qaybta ugu badan ee kulanka ka qayb galaysay ayaa ahaa xubnaha qaabilsan dhanka difaaca ee wadanka Mareykanka waxaana mas'uuliyiintan madaxweyne Farmaajo ay si toos ah ugu sheegeen in Mareykanku dhaqaale cudud iyo ciidanba uu galiyay gudaha Soomaaliya isla markaana kooxaha dawladda ka soo horjeeda ay ku sugan yihiin aagaga Muqdisho Mareykanku waxay u sheegeen madaxweyne Farmaajo inay ka walaacsan yihiin talaabooyinkii ugu dambeeyay ee dawladdu qaaday warqadihii la iskugu jawaabayay khilaafka cirka isku sii shareerayay heshiisyadii fashilmay iyo sidoo kale kulamadii saacadaha ugu badan qaatay ee wax ku ool ah ay uga soo bixi waayeen bulshada Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo waxa uu xubnahan u sheegay in ay doonayaan in wali taageeradooda ay sii wadaan garab istaagna uga baahan yihiin isagoo sidoo kale u sheegay in isagu uu qaadanayo mas'uuliyadda heshiis dhexmara isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa isla markaana uu tanaasulaad badan u sameyn doono si wadanku hore ugu socdo xubnahan Mareykanka ka socday waxay u sheegeen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya in Mareykanku uu wali diyaar u yahay in taageero dhan walba uu siiyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in mar walba muhiim ay tahay iyaguna inay diyaar u noqdaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen talaabooyinkan waxaana la sheegay shirkan oo qaatay waqti aad u dheer in xubnahan Mareykanka ka socday ay si toos ah u soo hadal qaadeen ciidamadii Mareykanka ee ka baxay wadanka Afghanistan taasi oo sababtay in Mareykanku si toos ah uu uga baxo wadankaasi ugu dambeynna ay gudaha wadankaasi galaan ciidamada Taalibaanka oo ugu dambeynba la wareegay maamulka wadankaasi waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sheegay intaasi aysan ka dhici karin gudaha Soomaaliya dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa ka digtoon in kooxaha ka soo horjeeda dawladnimada Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan dalka isagoo sheegay in inta badan dawlad goboleedyada dalku ay awood u leeyihiin inay iska difaacaan cid walba oo soo weerarta madaxweyne Farmaajona waxa uu madaxa u ritay in uu ka shaqeyn doono diyaarna u noqon doono sidii isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa heshiis rasmi ah ay u gali lahaayeen meeshana looga saari lahaa madmadow kasta oo walaac ku keeni kara habsami u socodka dawladnimada Soomaaliya xogo hoose ayaa ka soo baxaya cidda uu afduubnaa aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa la sheegay in ay gacanta ku hayeen ciidamada booliska Kenya isla markaana uu ku xirnaa gudaha magaalada Nairobi ee cariga Kenya Professorka ayaa ciidamada Kenya waxay ula dhaqmeen si aan sharciga waafaqsanayn isla markaana waxa la sheegay isagoo dhex maraya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya in ay kala degeen gaarigii uu saarnaa isla markaana ay ku qasbeen gaari aan la aqoon cidda iska leh in si qasab ah uu ku raaco Professorka laba geen xarumaha rasmiga ah ee lagu xiro dadka maxaabiista ah isla markaana ma jirin meel rasmi ah oo waaran ama xarig looga soo jaray waxaana la sheegay in ciidamadan booliska ay ku hayeen meel ka tirsan magaalada Nairobi oo ah xaafadaha inta badan ay degan yihiin dadka hodanka
ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in uu xurriyadiisa helo ilaa iyo haddase waxaa la isweydiinayaa sababaha loo xiray brofesoorka ehelkiisu waxay sheegeen arrintan inay xiriir la leedahay khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah falanqeeye aad BBC-da iyo warbaahinta kale ee Soomaalidu dhageysato wax looga weydiiyo arrimaha Kenya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa loo arkayay in uu yahay muwaadin ay biyo dhigatay muwaadinimada iyo Soomaalinimada isla markaana aad u taageeri jiray horumar ay sameysay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isagoo inta badan dhaliilayay siyaasadaha ay ku wajahaan wadamada dariska Itoobiya waxay hadda wax ka bedeshay habka ay u sheegan jirtay guulaha kala duwan ee dagaalada ee wadankaas Itoobiya haddana waxay sheegayaan in ayba u soo galayaan isla markaana ay la soo wareegayaan marba maalinta ka dambaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxaha ka soo horjeeda dawladdu waxay markii u dambeysay sheegtay in taliye sare oo ka tirsan ciidanka xoreynta Oromiya uu isku soo dhiibay dawladda ciidamadeeda qoraal lagu daabacay warbaahinta dawladda ayaa waxa lagu sheegay in Corneyl sare oo kamid ah Corneyl sare oo kamid ahaa xubnaha waaweyn iyo taliyaasha sarsare ee jabhadaha ka soo jeeda Itoobiya oo hogaaminayay ciidamada la magac baxay Ola uu isku soo dhiibay ciidamada dawladda Itoobiya waxaana dawladdu sheegtay in cafis loo fidiyay sargaalkaasi kama aysan hadlin jabhada uu hogaamin jiray iyo ilaa hadda halka ay ku sugan yihiin iyo talaabooyinka ay ka qaadayaan jabhadaasi warka wadanka TV-na waa intaasi nabadgelyo